madaxtooyada Soomaaliland ayaa tan iyo markii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay yaraateen saxaafadda madaxa banaan ee ka soo duubta wararka taas bedelkeedana waxaa soo duuba oo wararka oo faafreeb lagu sameeyay saxaafadda u soo dirta madaxtooyada shalay ugu dambeysay ayaa madaxtooyadu u diiday saxaafadda madaxa banaan inay soo duubto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shir ku saabsan istaraatiijiyadda waxbarashada Soomaaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa furayay warmurtiyeed ka soo baxay ururka ay ku bihoobeen telefishinada madaxa banaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa qaarkood waxay ku sheegeen inay gabi ahaanba joojiyeen inta wararka madaxtooyada Soomaaliland ka soo baxa waxayna madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale ugu baaqeen in warbaahinta madaxa banaan ay hesho xaqi ay lahayd sida uu dhigayo dastuurka Soomaaliland iyo xeerka saxaafadduba ugu dambeyntii gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Maxamuud Jaabac Xuutu ayaa sheegay isaguna maalintii shalay in xukuumadu baal martay shuruucda taasoo u ogolaanaysa saxafiga inuu raadsado warka aan laga hor istaagi karin waa markii ugu horreysay ee telefishinada madaxa banaan ee ka howlgala gudaha Soomaaliland diidaan baahinta wararka madaxtooyada tan iyo intuu xilka qabsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Axmed Daahir Nuux Nasabka TV Gabadha As 24 TV Hargeysa.